بسم الله وكفى سلام الله عليكم أرضاد قيمة هي قاية لهاو سيد الدلب أنوي ماذا شاقيو ما داما يونت كي أفراد لو قد بيو يونت كي أفراد باسيج كلية أي دلبانا يان أرضاد انت بدن أدب الله صعدا عشر كي عيوان كيسو أها دي ريكورد هولر كاسو وكاديغان يهي عشر كي سدحي تدباتنات Little boys who play truant from school are unimaginative. A quiet day's fishing or 8 hours in a cinema seeing the same film over and over again is usual as far as they get. They have all been put to shame by a boy who, while playing truant, traveled 1,600 miles. He hitchhiked to Dover and towards evening went into a boat to find somewhere to sleep. When he woke up next morning, he discovered that the boat had. In the meantime, traveled to Kalis. No one noticed the boy as he crept off. From there, he hitchhiked to Paris in a lorry. The driver gave him a few biscuits and a cup of coffee and left him just outside the city. The next car the boy stopped did not take him into the center of Paris as he hoped it would, but to Perpignan on the French-Spanish border. There, he was picked up by a policeman and sent back to England by the local authorities. He has surely set up a record for the thousands of boys who dream of evading school. The record holder عشر كان وحا وكو ديسان يهي word order وحا لو يقان و grammar و sentence يغا. The record holder وحا وي قفكي record كان ديگي وي وما شرحي ناسيدي أرضي بيل أرضي بيلو أهينا وحا وحا ديگي نهادا وحا نو شرحي ناسيدي أرضي قان جار. لكن لوقات قان جار وكو قرية يساقنا. Little boys ويلاشا يرير هو كواسو Play truant go-goya from ugo-goya school. School ugo-goya ama duksi ugo-goya. Wilasha yaryar kuwaso ugo-goya schoolka are unimaginative wa kuwa an qiyas balahayn. Marka an lanay, little boys wilasha yaryar who play truant from school are unimaginative. Jumladan, tenisahan marka loon noqdo wa simple present tense tennis ka loo yaqaano oo ay isugu jirto state of action iyo state of being. State of action marxaladda ahaanshaha waxa weeye who played truant from school waa state of action. State of being kana waxa weeye are unimaginative way marxalad ahaansha waa taas. Little boys wiilasha yaryar who played truant from school kuwaasoo iskuulka u googooya are unimaginative waa kuwa aan bakhayaas lahayn. A quiet day is fishing, maalin la iska kalluumaysto, or amaba 8 hours ama 8 saacadood in a cinema, shaleema la galo, seeing iyadoo shaleemadaasi inta lagu jiro la arkayo the same film, isla filmkii over and over again, mar kale iyo mar kale lagu laalaabto, is usually badanaa as far wa inta ay as they get ay ka helaan. Wa macnaheey inta badan ayba ka helaanba in 8 saacadood oo la iska kalluumaysto ama shaleemo inta la galo filinkii lagu laalaabto inta badan waa waxa ay caruuruhu ka helaan. They iyagu wiilashaasi ama ardaydaasi iskuulka u googoysa have all dhammaantood been put to shame waxaa ceebeeyey by a boy wiil ayaa ceebeeyey who wiilkaasoo while intii playing truant intii macnihii la googoynayay oo iskoolka loo googoynayay traveled isaga u safray 1,600 miles 1,600 oo mayl ayuuba jarayba iskool goyntii 1,600 oo mayl ayuu jaray dadka macnihii saacaday googoynayeen laakiin isagu 1,600 oo mayl ayuu macnihii goyntiisu ay gaadhay. He wiilkaasi hitchhiked wuxuu u tahriibay hitchhike. تهريب كنبتا واكن دادك الصوماليدة تهريب بيكو عشان صوما ها
ariga tahriibka afka ingiriiska waxa weeye hitchhike. He wiilkaasi wiilkaasu oo 1600 oo kilometir jaray mile jaray hitchhike to wuxuu u tahriibay Dover. Dover ayuu u tahriibay. Ah. Dover waxa weeye waa dal Yurubka macnaheedu meel ka tirsan Faransiiska aan sida aan rajaynayo. Hitchhike to Dover, Dover ayuu u tahriibay. Sorry. Ama Ingiriiska iyo Faransiiska xuduudooda dhul u dhow sida aan rajaynayo. Hitchhike to wuxuu u tahriibay Dover. Dover ayuu u tahriibay. And towards evening, goor fiid ahna habeenkii went into wuxuu aaday a boat doon ayuu macnaheedu aaday to find si doontaasi uu uga helo somewhere meel to sleep uu seexdo. Doon ayuu aaday si uu u seexdo wey. When goorti he woke up uu toosay next morning subaxii dambe markuu toosay he isagu discovered wuxuu ogaaday ama uu shaaca ka qaaday that the boat in doontu had ay lahayd meel uu seexdo. Ereygaas iska fiiriya waa erey culus. Macnihii ninkan waxaa lagu yiri he isagu hitchhiked to Dover. Dover ayuu u tahriibay. And towards evening, fiidkiina went into wuxuu aaday a boat doon ayuu aaday to find si doontaasi uu uga helo somewhere meel to sleep uu ka seexdo. When goorti he woke up uu toosay next morning subaxii dambe markuu toosay he discovered wuxuu ogaaday that the boat in doontu had ay lahayd meel uu seexdo inay lahayd way ayaa meesha ku duugan. In the meantime isla waqti gaaban traveler to wuxuu u safray Kailis. Kailis ayuu u safray oo ah meel biyo u dhow ama biyo mareen ah laba dal xidhiidhisa. No one qofina noticed ma uusan ogaan the boy qofka qofna ma macnihii qofna ma uusan ogaan as he crept off siduu u gurguuranayay. From there halka Kailis ah ka tegidii uu ka tegay he hitchhiked wuxuu u tahriibay to Paris. Paris caasimadda Faransiiska uga tahriibay in a lorry gaari the driver lorry gaariga weyn wey the driver darewalkii qaaday gayfim wuxuu siiyey a few biscuits xoogaha buskuda ayuu siiyey and a cup of coffee iyo cup cafe ah and left him waxaana uu uga tegay just outside isla markiiba dabadda ama bannaanka of the city ee caasimadda Paris. The next car gaarigii xigay markaasi gaarigaasi gaarigii xigayna the boy wheelku stopped waa uu joojiyey did not take him macnihi gaarigii xigay ee wiilka uu joojiyey uma uusan qaadine into the center bartamaha of Paris bartamaha Paris uma uusan qaadine as he hoped siduu rajaynayay it would inay dhacdo macnihi gaarigii xigay ee ma arkayse wiilka qaaday uma uusan qaadin wiilku gudaha ama bartamaha Paris siduu rajaynayay isagu but laakiinse gaarigaasi tu wuxuu u qaaday Perpignan meesha loo yaqaano Perpignan oo ah on the French Spanish border xuduudda Faransiiska iyo Spain. There halkaa he isagu was picked up waxaa ka soo saaray jumladdan waa past voice or simple past tense. He was picked up waxaa ka soo saaray by a policeman nin booliis ayaa ka soo dhiftay and sent back wuxuuna dib ugu soo diray ninka booliiska to England caasimadda Ingiriiska dalka Ingiriisku ayuu u soo diray UK by the local authorities xukuumadda hoose. He isagu has surely waxa uu sida hubaalka ah set up uu u dhigay a record score ayuu u dhigay for the thousands kumanaanka of boys wiilasha who kuwaasoo wiilashaasoo dream ku riyooda of evading school in school ay ka weecweecdaan amaba ay u gooyaan. Aan ku noqdo mar kale the record holder kii rekoordka dhigay little boys wiilasha yaryar who play truant from school kuwaasoo iskuulka u googooya are unimaginative waa kuwa aan la qiyaasi karin. A quiet day is fishing macnihii maalin iska deggan oo la iska kalluumaysto or 8 hours in cinema ama 8 saacadood oo shineema la galo seeing the same film over and over again isla filimkii oo lagu laablaabtaa is usually badana as far as they get inta badan waa waxay ka helaan wiilashu. They have all been put dhammaantood to shame waxaa ceebeeyey by a boy wheel
who will Kaso while playing truant intii la googoynayay traveled at 16,000 miles 16,000 oo mile charay tariba he hitchhiked to isagu wuxuu u taribay to Dover ayuu u taribay and toward this evening feet kina went into a boat don ayuu raacay to find si u went into wuxuu aaday ama uu galay way a boat to find si u helo somewhere to sleep meel uu seexdo when gorty he woke up utosay next morning subixii dambe he discovered wuxuu shaaca ka qaaday that the boat in don't had ay lahayd meel uu seexdo ama ay wadayba in the meantime isla waqtigii traveled to Kailis ayuu u safray don't uga safray no one noticed qofna ma uusan ogaan the boy wheel ka has as he sidii uu crept off uu gurgurtaba from there halka he hitchhiked to wuxuu uga taribay Paris in a lorry gari The driver darawalkii gave him wuxuu siiyey a few biscuits xoogaa buskud ah and a cup of coffee iyo koob kafe ah and left him wuxuuna kaga tagay just outside dibadda of the city caasimadda the next car gaariga xigay the boy wheelku stopped uu joojiyey did not take him into the center of Paris gudaha caasimadda Paris uma uusan qaadine as he hoped siduu rajaynayay it would inay noqonayso but to Berbignan wuxuu u qaaday Berbignan oo ah on the French Spanish border heebta xuduudda Faransiiska iyo Spain there halka he was picked by up by waxaa ka soo saaray ama ka soo dhiftay a policeman nin booliis ah and sent back to England ayuu u diray by the local authorities xukuumadda hoose ee qaabilsan deegaanka he has surely isagu dhab ahaantii set up wuxuu dhigay a record ayuu dhigay for the thousands wuxuu dhigay kumanaanka of boys wiilasha who kuwaaso dream isku riyooda of evading school inay iskuulka u googooyaan kaasina waxa waa casharkii 37-aad ee the record holder ciwaankiisu ahaa mudanayaal iyo marwooyin ardada qiimaha iyo qaaya lahow halkaas ayaanu ku soo afjaraynaa casharkaasi unitka 4-aad bilowga u ah sida dalabka u ahaana ardada aan uga fulinay haddii tala iyo tusaale aad haysaan waxaad inagala soo xidhiidhi kardhaan emailka adreskiisa uu yahay adam.increase@hotmail.com ama macalinka lugay @hotmail.com ama adamluflufate@hotmail.com kulanka xigana dardaarankana waxa weeye nafta la isu dhiibay laysma siine safarka waa uu dheer yahay sahayda badso kaabada la fuuli doonaa mid adag weeye sidaa awgeed xamuulkana iska yaree nafta laysu dhiibay laysma siine haddii casharkana casharka xiga koorna la kala qaatana ballantanada waxaa weeye idama le'eh jannatul firdawsa.